ciidamada ka tirsan milatariga dowladda federaalka soomaaliya oo fadhigoodu yahay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa awood milatari kula wareegay saldhigga booliiska degmada beledweyne oo markaasi uu ku sugnaa taliye cusub oo booliiska dowladda federaalka soomaaliya ay u soo magacowdeen inuu taliye ka noqdo saldhigga booliiska ee degmada beledweyne waxaana lagu magacaabaa taliyahan cusub gaashaanle xasan xirow waxa warbaahinta uga warbixiyey sida loola wareegay saldhiggii uu isaga ka talinayay iyo weliba sida ay uga baxeen gabagabadii anigoo ah gaashaanle xasan xirow ahna taliyaha saldhigga beledweyne si sharciyana laygu soo magacaabay anigoo saaki shaqadaydii ku dhex jira howlaydii maalinnimo ku dhex jira ayaa waxa laygu soo weeraray afar bishiike iyo ciidan militari oo tuutaysan habbadaynu ku bilaabeen saldhiggii ciidankii baliiska oo saldhigga joogay waxaan idhi habadka madiina si aan dhamaysa iyo dhaawac ay meeshaas aysan uga dhicin waxaan ridin aan idhi ciidankii baliiska xabad ma ridin muddo shan daqiiqo ku dhow ayayna saasii nagu socotay kabacdina waa xabad ku rida markay waayeen saldhiggii soo galeen waa la wareegan saldhiggii annagu haddaan baliiska nahayna waa uga baxnay magaaladan aadlay saldhiggiina hadda waxaa haysta niman militariya arrintaasna waa arrin ka timid gobolka hirshabeelle amar ka yimid ayay nagu soo weerareen sidaasayna ulahay nagu joojiyeen nagulana dagaalameen annaguna uga baxnay xaaladda magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa ah mid cakiran lamana garanayo sababta dhabta ee ka dambaysa balse maqaayadaha lagu shaaxo ayaa waxaa looga kaftamayaa ama dadka intooda badani ay ka sheekaynayaan in arrinkani ay salka ku hayso laba taliye oo midna laga soo magacaabay dowladda federaalka soomaaliya midna laga magacaabay dowlad goboleedka hirshabeelle oo isdiidan cabdishakuur shaashaa africa cable tv